بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دما وايدين سلامي ولا ليه قاليغا ميل والبقى ادون قد على دي سك جوقتان وا ولاشين. شكري محمد علي, شكري مسالا ايدين دهيسو كوسو دواده شانل كينا. شكري مسالا قيبت عنت كارينتا اما شكري بيوتي قيبت قرحينتا والله باي شانل. اوكي سيد وناكسنا ايلا سعطان وايدين كاقا مهد علينا يا شكري مالمها موال واي ان كاميرا دو ما انت ما اقانو وحباك قلدان اسكر على هذا. شكري مالمها موال واي انتيك بحدة شكري عنت مسوكرينين ان محال لها بيوتي بدوبين وحبا مقابنين يا فيديو كلا لغمهين واسكر على اهاني سيمو لليه قاقاليقا وحاسكسو اهدي ان يدو علابيه اي امادين iyadoo alaabihii ii imaadeen iyo waxa isku soo aadeen alaabihii markaan dajiyo oo wixii dhan kala habeeyay kala bixiyay ahdana waxaan bilaabay dukaankii inaan dhiso dhismaan galay raali ahaada dukaanka wixii ku jiray oo dhan wanta la bixiyay akor iyo hoosba laga dhisay tiles iyo waxba la saaray ama mutuleel qofalba sida uu yaqaana la saaray marka waa dhismihii dhan in banaanka loo bixiyo alaabta dhan banaanka loo bixiyo la dhiso marka waqti ayay qaadatay marka walaalahayga qaaliga anagoo dhiseyna ayaa haddana dhinacne laga adeegay customer-ka intay imaadaan maxaa la raali ahaada. Anyway waxaan leeyahay dadka ila socdo ama ii imaado way ogyihiin inaan saas u mashquulsanaa. Dadka kale oo hawada igala socdo oo hawada iga sugaayay inaan kilibii soo geliyane iyagana waxaan leeyahay raali ahaada walaalihiiga qaaliga meel walba joogtaan waa idinka raali gelinayaa marka waxaan rabaa inaan idinkaga raali geliyo fiidiyooyada iga barateen oo kale inaan soo gelinin waxaad iga sugeyseen oo dhan aan soo gelinin akra lahaanaysiin sababtoo ay tahay waan iska mashquulay laakiin waxyaabo cusub iyo barnaamijyo cusub iyo alaabo cusub iyo adduunyo cusub ayaan idin soo wadaa waa ii sabraysaan laakiin waqti ayay qaadanaysaa insha allah waa soo gelinayaa wixii iga cusub oo dhan waa soo wadaa wixii aan diyaariyey waa soo wadaa ya waxa idin la raali ahaada meel walba joogtaan waa idinka raali gelinayaa waxa waaye shukri waa idin dhehees iska raali ahaada ana iminka waqti badan ayaa isla joognaa dad waxaan noqonay isbartay dad waxaan noqonay isla socdo dad waxaan noqonay oo haddaan laysku dhoweyn xataa cesho milix ah marka waxaan leeyahay raali ahaada maadaama fiidiyooyada iga sugeyseen wallaahi gabdho badan ay soo wacay shukri maxaa ayaanta cunto ma soo karinaysid dad iskaabula oo wiilala ay xileen shukri maxaa ayaanta cunto ma soo karinaysid waxay ba dhaheen ba cadaaba beejkaaga waa tagnaa wax cusub maale kuwii hore leh marka waxaan rayaabaa inaan ka raali geliyo dadkaasna sidoo kaleeto waa dareemi kartiin mar walba raali gelin la idin wada qof iska mashquulsan oo iska ordaysa oo layiri beri iska buri yaa oo ilmi iska korsanaysa waxaa fadhi kuma gelin marka insha allah adduunyadanaaba iyadoo la ordaya laga tagaa marka aan waxba laga qaadaynin waxaan idin leeyahay raali ahaada walaalahayga qaadiriga fiidiyogan yarka waxaan ugu talagalay inaan idinka idin soo duugo in aan idin iloobin ama fiidiyooyadii aad iga barateen oo kale aadan iga weynin ama maxaa la lahaa kilibyadii istoriga meesha yarta luuqa waxaan soo dhigay maalin hore waa joogaa laakiin waa mashquulsanahay wallaahi saasaa iga daacad ahayd gurigan kasii baxay subaxnimo ahayd marka insha allah waxaan rabaa inaa saas iila socotaan wixii oo markaas iga cusubne aan idiin soo bandhigo wixii oo kaleetana waan isla joognaa insha allah asxaabta kaleeto oo waxaa u gudbaayaa shukri beauty waxaan leeyahay iigane shukri beauty channel waxaan leeyahay asxaabtayda idinkan raali ahaada isqurxin ma jirto ayaanta ujeediin cuntadii aanba soo karinayaaba duubi waaye jaanisaa ku duubi waaye marka insha allah waxaan rajaynaa inaa inikana aad sidoo kaleeto reer beauty qurxintiini iyo afaarihiini iyo alaabihiini iyo howlihiina waxaa waaye howl kaleeto inikane waxaa waaye gooni ayaan idin kugu soo diyaariyey barnaamijyo cusubna waan idiin soo diyaariyey oo qurxinto kaleeto eh dad badanaa waxay iga sugaayeen alaabo oo loogu talagalay hadda barab inaan idinka sii hor dhaco iga sugaayo oo insha allah iigana imaanayo oo jaa already imaaday soo waxaa dhiman keliya in ay alaabta soo degto marka maalmahane waddanka sidaa ogtihiinbo canshuurti zaa'id ee noqotay alaabta konteynarkaasoo gashoorta rajaha ka qabin ee noqotay at least inaad kaargooyga lacag badan bixiso waaye marka haddaadan canshuurtii aad konteynarkii sugi karin wixii kaasoo galo waa inaa canshuurta kaargooyga ay kugu badataa oo kaargooy diyaaradda aad soo saartaa marka waxyaabo badan ayaa ganacsigii iyo canshuuraadka ka jiro maahan in oo aniga xaggeyga ay tahay raali iska ahaado wixii yimaado oo say usoo kala hormaraan ayaan rabaa inaan usoo kelgeliyo safar yaroo gaabana inaan u baxaan rabaa
هدنا عن صور لعبته وحدو إلهي يرادو أما أو إلهي إدمو أو سنتيد إلهي قادو أو وقتي أو إلهي يسامحو إن شاء الله وان وضا صعونينا هو دا ساك وضا صعونينا وان إذن جعلهاي ميلو البيجوكتان رير شكر مسالة رير شكر بيوتي كل واسكو أنا جدا وحلا كلا سارة يوم ماذا شكر بيوتي شكر مسالة وأنا لكن إن لابد تشانل أمبا كلا بحسن مركا إن شاء الله دتك إيه وحيران شكر بيوتي أو شكر مسالة أياد شكر بيوتي نكو حيران ما أهان وح أو لابا ملكا كلي مدين أما لابا دت أو نسلهين سوال والقي يا باقف أن فهن سنين لابد تشانل إنو كجرو أو شكر بيوتي بس أو كجرو أما شكر مسالة بس أو كجرو أو سن شكر بيوتي لسعون ويدي عكرتا شكر مسالة شكر بيوتي دت كجرو أو يقول عصبو اسكو وريغاي اركي ميش اسكو قبصدن وي جيران ان لسعنن ان شكري مسلا قيبت عنت كارينتا marka labadoodaba dadka cusubna waan u baaqayaa dadka oo maxaa la dhaha in shukri beauty ku jiro oo shukri masala ku jiro waxaan leeyahay booqda dadka shukri masala ku jiro oo shukri beauty ku jiro waxaan leeyahay booqda wixii aan soo galiyo sidaad u wada socotaan insha Allah ama aan uga wada faa'iideysano ama bulshada uga wada faa'iideysato waxa aad sameeyneysan mar walba xiqo wanaagsan wax walaalka wax ka faa'iidaayo hadda adiga garanaysid qof ayaan garaneynin qofkas ayaad uga faa'iideynaysaa marka waa wax muhiim ah ama wax bulshada ama maxaa la dhahaa dadkeena shacabkeena aan isgaarsiin karno ama aan u baahanahay qofka markaas u baahanahay oo ka heli karo sidoo kale to in waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ku mahadsantihiin sida ay la soo xiriireysaan ama aad mar walba igu soo gudbinaysaan in waxyaabaha markaas in aa u baahantihiin oo kale tan waa mahadsantihiin asxaabtiida qaaliga sida wanaagsan ay la socotiin waan idinkaga mahadcelinayaa waana idin jecla marka waxa ino balan ah in aan alaabihii aan ugu talagalay oo kale inaan idin soo aday soo gaartaba aniga isoo gaarto aan idin soo galiyo okay waxa kale to jirto oo idinka ilaabay markaan dukaanka dhisaayay intaan dhisaayay oo dhismihi ku guda jiray ayaa qamaarro qayb dhinaayeen waan idin sheego waxaan idin dhahay qamaarrada qayb ayaa dhiman qaybtaas kale markay timaadana waa idin soo duubayaa waa qamaarrada markaan duubayay dadka daawaday ayaa ila socdo qamaarradii marka sabti axad iyo isniin ayay alaabta soo gashay marka sabti axad oo dhan waan taagnay wallahi iyo billahi tallaahi suma wallahi shan saac habeenimo ayaan kasoo tageynay dukaanka sida wax leh loo baangeen ama loo dhisaayay leh labadaas maalin sabti axad xataa isniinta habeenka shan saac aan kasoo tagnay marka waxaa waayay alaabtan isniinta subaxdii aan soo qaaday talaadadii markaan baangeynayna dukaanka mihiinin awooda ku duubo waan daalnaa aad ayaan u daalnaa marka waxaan sameeyey waan iska saaray marka sidaas waxaa ula soconaysaan inay imaadeen qamaarro cusub oo kuwii hore aan ahayn ayaa imaaday sidaas ayaa ula soconaysaan laakiin mihiinin waqti aan ku duubo sidaas darteed ayaan dukaanka iska saaray marka waa iidan waa ila soconaysaan walaalihiiga qaaliga dad baan ka ballan qaaday haddii qamaarada kale qaybta kale cusub ay timaado in aan soo gelinayo customer ah marka waan awoodi waayay in aan anu daalan haddana duubo videoyadii oo qamaaradii dhan aan kan saaro waqtigii ayay u baahantaa adoon daalnayno kale ayay u baahantaa marba haddaa daalanta marka waxaa soo dhan ma samayn kartid yaa ituuro adoo bisa imaanaysa oo dhinac ituur ah oo daal maahane meesha ugu dambeysa ee marayso marka walaalihiiga qaaliga waad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad iila xiriirtaan sida quruxda badan leh aad ii jeceshihiin ana aan idin jeclahay ilaahayna ha idin jeclaado walaalihiiga qaaliga waan idin salaamayaa asxaabta adduunka tacaladiisa kala joogtane waxaan leeyahay salaan sare iga gudooma nin walba meesha uu ka boko ilaahay ha ka bogsiiyo waxa uu rabane ilaahay ha usoo fududeeyo because adduunka ayaad kala joogtaan ama gobolladii ayaad kala joogtaan ama waddankii ayaad kala joogtaan kulligiinba waan idin salaamayaa qof walba oo meeshay joogta iga daawanaysane ducada waad ka wada simantiin qof ani aan gooni ugu duceynaya malahan marka ilaahay muraadkiina ha sahlo waan idin jeclahay ilaahay ha idin xafido sida wanaagsan ay la socotaan weligay kama daalaa inaan idin mahadceliyo kos inika dartiin ayaan wax ku ahay sida ii taageeraysiin ayaan ku dhiiridiin taageeradiin ayaan ku dhiiridaa aniga aan dhiirigelin ku helaa markii aan wax sameeyo oo maasha allah ay ii soo qortaan wax wanaagsan waaye wallaahi waxaan ka bilaabaa meeshaas ayaan dhiirigelinta ay kasii bilaabanaysaa dadaalkaygana meeshaas ayuu kasii bilaabanayaa laakiin waxa waaye qof shaqaysa ayaan ahay waa iskaga kay sabraysaan raali ahaada waan idin jeclahay mar walba sida idinkugu duceynaya ayaa iga daacad ah
قلبي جيجا وانا نظيف هل قف او حمان وجرت ماله قف انا ما انت حمان تيس كسيحان هاي مالهن ادهون كم حلقة مقاعدايو هل ليس عفيو وايقدر دارن قف بقف اكليتو ها عفيو قف بقف اكليتها عفيو عاديقا كرونو قف مركو ما انتو كحميو عاديقا كرونو اسك عفي ان شاء الله وحينو بلاني جنبتو الفردوس وحيدين كاسي تقايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.